bahla bahal keed hadaba layd ooda waaragte gurigu wuxuu leeyahay ood wareegsan oo mustabeeda wuxuu leeyahay xoolaha xeradii ariga tii naylaha tii sumalada iyo waranka tii geela tii cawrta la raro tii looda xerada intay u kala go-antaa waa ogtiin laakiin xerada waxaa ka sarreeya mustambeed weyn oo laydhaa mustambeedka oo bahalka iyo dhaxanta iyo waxelba ka celiya waxaa la yidhi oodaasi hadday burburto mustambeedka ahi tii guduhuna way burburtaa mar haddii ooy gabowdo oo ay farahaasi afka u kala qaadqaado dee bahal warba beeru ka soo galaabu helaya laakiin intay isku jiq tahay beer oodu bahal meel lagama soo dhuugalayn karo waxaa la yidhi dowladnimada cadowgeedu koobaad waa qabiilka haddii waxaa la yidhi qarannimo qabiil dhex galay qaran maaha baa la yidhi maanta adduunka oo dhami waxaa la moodaa inay la wada ogaaday qabyaaladda xumaanteedii iyo qarmuunkeedii oo qof waliba waxa la doonayaa in la midoobo midnimada iyo wada jirka waxaynu ku gaadhnay maalintii ingiriiska la kicinay waa ogiday maalintii srm halkaa u baxnay dadku gobonimadoodii ceelka ku dhexeen la soo noqonayana waa ogeydeen labadaba midnimo baa lagu gaadhay iyo wada jir qabiil haddii la hayo midna nama gaadhin haddaba maanta aqoonsigeenna iyo adduunkayna aqoonsanahayaynu sugaynu iyo horumarkeenna labadaba cadowgood waa qabyaaladda waan qarannimo qabiil dhex galin qaran maaha war waa inaynu ogaanaa qof kasta oo qabiilku kula talinaya inuu qarannimadeeda ka xun yahay waa inaad ogaataa qof kasta oo meelaha waxaan loo fadhiin kaga hadlaya oo qabyaalad fidinaya inuu cadowgii qarannimada wado inuu qarandumis yahay qofba qofku ka qabyaalad badan yahay inuu qarandumis yahay waana ogaataan waa inaynu ka durugnaa qarannimadeenna waxa waxyeelaya oo dii baahlaa laynala doonaya inu noqono ebahalku meel walba ka soo galayaa lagula doonaya marka dadka qabyaaladda ka shaqaynaya waa inuu ilaahay wax kala weydiistaa oo ilaahay ay si kale u baryaan oo ay dowladdooda waxay ka tabeelan ugu sheegtaan laakiin qabyaaladdu waxa weeyaan cadowga gobonimada waa cadowga jiritaanka somalilan waa cadowga caruuraheenna waa cadowga diinteenna waa cadowga tacliinta intaaba qabyaalad baa wada cadowa sidaa daraaddeed baryahan dambe waxaa soo baxay dad cudur fidinaya oo qabyaalad fidinaya oo intii magaratada ahayd daskaadha ka aday oo bahar u sidaa ugu foorno sidaa u taataabanaya oo lagu leeyahay halkaa waxaasaa ku qoraaya sidaa qofka soo qora halkuu jooga goor buu qoray qofkan waxaa muxuu hadduu xalaal haya banaanka isula soo taagi waay kolkaa waxaa loo baahan yahay inaynu la dagaalanno qabyaaladda inaynu ka ilaalinno qarannimadeenna ina qabyaalada soo dhex gasho waxaa loo baahan yahay xisbiyadu waa kuwii gobonimada saddexda xibsi qaran baynu leenahay saddexdaha xisbi qaran waa inay ka ilaaliyaan carabkooda iyo ficilkooda labadaba wax qabiil lagu tilmaami karo wax qabyaaladda horseedaya wax dadka kala kaxaynaya intaba waa inay ka ilaaliyaan carabkooda ilaan xisbiga lagu arko waa lagu calaamadin doonaa hadhowto oo waa kii waxaa waday baa la odhan doonaaye aan ku dadaallo isku duubnideenna iyo wada jirkeenna iyo midnimadeenna ti aynu heerkaa ku soo gaadhay ahayd waayo dee waxaa la yidhi oo dii baahdaa bahalkeed aadaabaa la yidhi barnaamijka dhabursa maantuna halkaa haynuu jo